inagu 30 sano oo dagaalkeenu weli aan la kala bixin 34 baynu maraynaa iyo ka jarjar jar sababteedana 34 ka sano suuq sababta aan hal raadiyay maadaama la nahay anuu waxaan doonayaa waxaan dhashay anoo kan garanaya kan Sweden ma laygu baray magaratan anuu waxaan doonayaa marka anuu inaan soo eegdigiso wadanka Soomaaliba markan passportkiga Soomaaliba ku qornaniga Somaliland igu ma qornaa Sweden citizen kan haysta Soomaaliba igu qoran maadaama Soomaaliya igu qorantay oo calanka Soomaaliya oo kaliya adduunka laga aqoonsan yahay mayaynu 34 sano inuu ku yimid ictiraaf haday la diidan inay nafuraan maxaynu Soomaaliya ugu noqon weynay waay aniga jiilkayga dambeeyay qudhoodu ay u balanbalayaan oo ay ictiraaf u raadinayaan inagu daras na dhageyso raga way dhageyso Soomaaliyada aad leedahay hal la qabto madaxweynadeedu xerad afisyon iyo madaxtooyada intay isku jiraan ma taqaanaa ha intay isku jiraan ya qofka si door tiin in umada wax u sheegto waxa la igu yiri waxaad ka tibi Soomaaliland Soomaaliland rabati Soomaali baa ku qoran passportkayga Soomaali waan afartan jirsanaya laakiin I want to know inta waa su'aalka ku Soomaaliya iyo Soomaali waa maxay farqiga u dhexeeya ma kala taqaanaa Soomaaliya Soomaaliya may Soomaaliya iyo Soomaali ex Soomaali waa nation Soomaaliya la waa wadan ina Soomaali ahay waan aqoonsanahay laakiin Soomaaliya ma aqoonsan markaa jacala ka Soomaaliya leh what the fuck ma haga qaldan Soomaali baan ahay Soomaaliyana marba maxay tahay adigu ku dhaadu Soomaaliya iyo ex Soomaali iyo Soomaaliya waa different wariyaa nabi ku salli la nation iyo dowlad ma isku mid waa inay jibuuti ku nool maxay yihiin waa Soomaali waa Soomaali dadka jibuuti ku nool maxay yihiin calanka Soomaaliyana ma diida jibuuti calanka Soomaaliya ka dhexba badaa kama soo horjeestaan ma garatay calankooda jibuutina way sitaa laakiin anigu kuma lihi waan calankan waan qaadanaya waxaan u qaadanayaa waa dalkaygii laakiin waxaan rabaa inaan u qaato maadaama inagu u tagnay inaga walaalownay siyaasiyiintu ha isku afahmaan in ay ama kala go'aan ama is haystaan waa la inagu adkayso maaha dee awalkii horeba calanka waan la cararnay haynagu celiya walaalayaal maadaama iminkana aynu haddaynu Soomaalilandar nahay haddii aynu Soomaalilandar nahay maadaama awdal iyo dhanka laga kacsan yahay xagga ayaa aan lahayn dhinacii kale ceerigaaba iyo meelihii sii raacay weli waagu dar inoogu darana kaasoo dhan maadaama ay noqotay isaaqeynina jeneraal gabi xoogo haysto oo isku rifayaan qabiil aynu isku rifayno haye way gabar gabadha ahdadeen ku soco waxay tahay Jabuuti maxay tahay Babilonia ku nool Jabuuti ma canfar baa ma Soomaali baa ma Carab baa maxay ya waa canfar waa Soomaali waa maxaa la raway isku jira waxa weeyaan waxa joogta Soomaali way ninka Jabuuti way ninka Jabuuti ku nool ee Soomaaligi way ninka Jabuuti ku nool ee Soomaaligi macalinka buu leeyahay
ماي لكن إنه وده ما أحكي درسنا حدقة حسن إنه كم ويدين لسه أول وريدين أنا أقول إنه كم ويدين نك الصومالي جاي تبوت كنولي أنا كن يولي يا كل نوع أيش ماله لكن أنا سألت الصومالي إيه دقيقة سجبي ويكاي أطلع كأنت سؤالة قدام إيشو سؤالة قدام إيشو محو وابا الصومالي محو أنا كن يجيله وعي إنا هذا هنداي أوشال يسكو والله يشجعه وحنا نسوينا ولا ليش نفط هذا ولا ليش نصدق دقيسو قرك الجمهورية السومالية ولا ليش نصدق دقيسو قرك ماذا من نبات تمس ناقبات وإنا هذا هنداي نفط هذا المسؤول كتاعي قرن كان جمهورية السومالية رقبة أطلية دمر أمة أطلية وان نمبر وان دمر ترى اللي جمع ويجيو ناقي هاد بوعوي وانك الرعاة كمالي أدي ليش أقول لك إيشو تدباتنا ويا بتشيرة ووحوي أرجيسة توجو أنا كبرو جو وحوي سولي قال قلا وكاس ما لا كيل أدعي وحقي ما لما هاي دو ولا لي كان دي واحد ثاني مركب حورا ثاني محي ثاني مركب ما دان دابط ما محي ثاني اللي ولي تهوي وديني أنا كسم لا قاتي إنا ذي كذي إنا من ذا كوش اللي إنت عوين إذا وين أنا لقى تنوين اللي شو كان حفظ إنا إنا ذي دوا كوش اللي إنا ذي دوا كوش اللي أنا كل وقت أنا وين أنا ما بليه بحال إسكو بيرو سياسة ضا إيه واحد شيء جيت إيه إنا دمر كتني ويان وأوح قير كين نجار يا بس هو مالي محمد أنا كان نينا إنا إنا ما تمد بانو قال ما تمد بانو قال إنا سياسة ضا رك سومالي وكلي إسكو حرام هرتوا تدرج إنك ضاف كين نجار يرتين والله بانو قال إيه إن جوارك صوص ولي أغلي كنت لكن هندون وياي هذا وأبيد أبيد دعوة ماي أدينتي أي أنت اللي وياي أي تير محايد قصايا أباي أدو حد كده كان تاي قب أبيه يا أوجي يا أديركي يا إن أديركي أنت اللي ما تبي يلي محايد قصايا ماشي أدونا نقطان أو دفيري سنتية دي يمشي كسوتي دي هذا انت dad aabayaashood iyo wiyashood ay ku dhaawacmeen baa walaal meel jooga ma maantay casiirkaaga iska cab gabadhina waa dhaxdin horaa loo yiri haddii reerkaas uu ka soo doonto calanka blue gale tawul gada duur kale kale guusuntii anigu wali jawaab ruux badan ma ka sugaya anuu calankan ma gabadha qadiyadii أنا أقول لك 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 أنا
مرحبا يا سلام انا اروى مره كنت واحد مره بلوكي ومره نتشاسه مره نتشاسه مره نتشاسه ولا صوت ظاهريا ما كان صوت ظاهريا والله اقول عليك لكن انت نتشاسه طاي ولا روح ولا كيف بقي صادم على الكوكمان صح له انت عالم وذكرى يا بحوم ولا عيد at the same time wa ixtiraama calanka Soomaaliya soo aqliga nadiifka ay kaas weey rag Soomaaliyeed ama Soomaaliland ha joogan ama Djibouti ha joogan ama Kirilka ha joogan ama Koonfur ha joogan boqolkiiba 99 dibta Soomaaliya ka jirta iyo dalalka ka jirta waa aqliga naas hadda adigu nu weyn halkaas aad la joogtid calan baa masuul lagu gala hatta ixtiraamki waxa ka maqan aad ku ixtiraam lahayd bulshada kale oo ku dhageysanaysa marka anagu ma oran karno shaqadan in ka wada fariisin karna diin ahaan madaxweyne idii ma noqon karno nimayo dibbilow waxa saarno isku fikirkiin ma marku 5 milyan oo qof qadiyadoodi iyo jirjaan koodi u deeminay walaal walaal ugaayso eeg aan noqo walaalati in maroodi ku takarta saaran maarkeeta takala saaran marka dugbilow isku calan aatiin oo halkan saarnaaba 5 milyan oo qof qadiyadoodii iyo aragtidoodii iyo calankoodii iyo dowladnimadoodii intu yasay oo qariyay ay wax weyn wax kale dhakada uu ka saaray kama gaban waad ku faraxsasay waad ku faraxsasay sanay maxay ku guuyay walaal maya gabay xoo kaaga ima gubay qul duba duqbilo duqaldee waa qabanay duqbilo maanta oo dhan wuxuu kulahaa hinda wacan dadka dhana way maqlayeen calanka Soomaaliland ee tus meesha soo dhig deer meel uu ku aflagaaday calanka Soomaaliland ma jirta anaga qabanay miyaa igu lahaa soo qaadan qanyay anagoo kala fikir duwan miyaanu lahayn isaaq baa calanka Soomaaliya leh miyaanu lahayn maya maya madhihin no no ne fiirin ma yoo deedi ka meel ka ma shu mag mahan ma duqbilo waan halka ka oran wallahi inaan in maqleen inaan ku leeyo miyaanu duqbilo miyaanu duqbilo oran daarood iyo hawiye iyo digil iyo madhif la iyo isaaq waxaan ka ugu leeyahay imaan lahayn aha wuu yiri yes ba kala leen ha marka isaaq ala kan buluug aan u leeyahay walaal ماي مليهد مليهد بقى كبك حوق وبالجوق بس ما يمحن وقاسة تاسمك قويس وحق قويس ماي فيري إذا قيسو قبي حوق تاسم بالبقى وقتشوابي كرتو وحاد كتر وانا تشوابتي عالنك كله مليهي باترا عالن بالليها فاهم ورقيقا هذا الكاس هو تشواب يسؤال اسكو قوان لكن اذيقا وحا كامقن duqbilow kali ho shakhsiyaha u jeedaan nooma jeedin inteeni kala ixtiraamke masuul baa lagu gala kida lagu fal hadal oo duqbilow u jeedin 5 milyan Soomaali la daawanaya ma anigu buu jeedin damay kula mali fiiri all red waa bad uga jawaabta waxa tiri kula malihi calankayguna waa Soomaaliland walaal uga sadadaad aad haddii aad dalad iyo soo xadoro lahayd adiguna waad khaldeen gabi xoogow duqbilowna uu khaldanaa kala ka waxa qolna waad tahan tahay baad ka inta fiiri ala qalka laakiin gabi xoogna waa qadmi duqbilow waa calanka Soomaaliya aaminsanna waa saxan yahay maya waxa uu wada waa xasiiba biyadu masquulaad ka inta waan ku cilcelisay ma fahantay hatta gabadhi uma la fiiri inay gabar tahay ana hadda calanka Soomaaliland waa aaminsanahay calamada maamul goboleedada waa aaminsanahay ixtiraam baa jira dadkan ku ixtiraama laakiin Soomaalinimada iyo calanka buluugga ah waa in qof uu qabanayo calanka Soomaaliland waa aaminsanahay calanka maamul goboleedada waa aaminsanahay anuu maamul goboleed waa aaminsanahay idigaysu waxaan ku aaminsanahay ixtiraam baa jira calankan dad baa sameystay soo sida darteed there is no way an calanka Soomaaliland aniga ku caayi karo waxaan ku caayi karin hadaankiina idiin daayo inaad ku ixtiraamo kaygana aad ugu ixtiraamtaan maxay la helayaa ده وحبنا ما لقيتها دونه واتصل لكن هو وقاسوي بالشغل وقاسوي حير سفير قابي حقا بي مقعي ويقوي ما لوي ضايق من دورته انت اقول كاي هنداء ايك ما في عنده ورطة عاف ما تكورا مودان عدكي سوانير وحا وحا قريبا ايه دادكو بحي الحمد لله سلامة بي
لبا أصلاً وقضي علنا علنا كارو وإلو احتراما والله يند طبعاً.